madaxweynuhu waa mahadsan yahay waxaad isleedahay meeshaan uma eko meel ay ka dhacday shaqaaqa siyaasadeed usbuuc ka yar haddii ay ka dhacdana xoogaa looga soo kabsadaan isleeyahay marka waa idiin hambalyaynayaa waxay tusaale ka tahay midnimadu inay xoog tahay waxay tusaale ka tahay kala qoqobnaantuna inay hoog tahay waxay ka tusaaleynaysaa wadajirku inuu horumar yahay kala qaybsanaantuna inay shacabka Soomaaliyeed mar walba niyadda ka jabiso wadajirka aan muujiseen iyo wada shaqaynta waxa uu tusaale u yahay inaan dhagxaan soo dhignay mashaariicdaas badan qaar kaloo badan ay soo socdaan oo ay dad badan oo reer Hirshabeelle kuna munaafacadsan doonaan haddii laakiin ay noqoto in idinku aad iska qabsataan gudihiina reer Hirshabeelle ahaan ama aadan danta reer Hirshabeelle iyo danta qaranka aadan u danaynina kuwa cusub inay yimaadaan iska daayay kuwa maanta aan dhagxaanta soo dhignay ayaan la fulinayn waxaa marka hortiina reer Hirshabeelle oo dhan leeyahay aniga iyo madaxweynaha iyo dawladda dhammaan federaalka waxaan aad u taageersanahay wadajirkiina waxaan idinku taageeri doonaa wadajirkaas waxaan ka soo horjeesan doonaa in la wiiqo midnimadaas aad dhaliseen dadaalkana waa idinkugu duceynaynaa intaas ka sokow waxaan leenahay waa idin soo salaanay horta reer Jowhar oo nabad baa meeshii ahayd jinnadii adduunka ma nabad baa Jowharad luulay ma nabad baa waa idin soo jarmaadmee ma nabad baa jacayl baan idin wadnaaye ma nabad baa waxaa muhiim ah horta inaan ogaano waa maxay Jowhar ama ha ahaato magaalo uu tareen ka dhex socon jiray iyadoona adduunyada badankeed laga aqoonin ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray buundada ama Talyaanigu ugu yeeri jireen villa u khaaso la yiraahdo Villa Baruza ama ha ahaato magaaladii loo soo shaqo tagi jiray oo laga dhisay warshadii ugu horeysay sokorta oo lahayd beeraha iyo khayraadka ugu badan meeshani waxay ahayd dadku marka ay Sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray meeshii Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd kuwiina yaryaroon marka taariikhdaas ogeyn waxaan rabaa inaa ogaataan Jowhar ayadaa weligeed dawlad ahayd dawladda Jowhar ku nooleed ee Jowhar dawladda kuma nooleen Jowhar ama Jidda soo lama dhihi jiray muhiimaddu marka waxa ay tahay waa inaa ogaataan in Hirshabeelle ay wabiyadii iyo beerihii iyo badihii ay haysato in Hirshabeelle dhul beereedkoodu uu khayraad leeyahay in xoolo ah haysataan in waddanka dhaqaalihiisa mugiisa ugu badan laga soo saari karo Hirshabeelle magaaladan ay lafdhabar u tahay ayaa la rabaa in lagu mashquulo waddanka intiisa kalena idinka ay idinku daysadaan oo tusaale aad u noqotaan haddii marka shaqaaqooyinkii dhacay ay idinku soo laabtaan waxaa ka gaabinaysaan horumarkaas shacabkuna waa niyad xumaanayaan siyaasiyiintuna waxay ka gaabinayaan shaqadii ay dadkooda u igmadeen mashruucyada hadda idin socda ka sokow waxaan rajaynaynaa mar dhow in isagana la dhagax dhigi doono jidkii u dhaxeeyay Xamar iyo Jowhar kaasoo amniga iyo dhaqaalaha wax ka tari doona in kanaaladii la idin kala shaqayn doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yiraahdo in dawladdu idin kala shaqayn doonto mashaariicda uu madaxweynuhu sheegay ay ugu horeeyaan in shaqo abuur la sameeyo si loo sameeyana
وإن قار كمدا وحصوصاركي دبلو سعليا سيدا كليو لغو سعلي كرماركا وحي تاهير شبال يدو إسهيستا أو حوغن وذا الشقين بوحدان الله له دولة فدرالك دولة مكلا عن هير شبال لي دولة فدرالك وادد سوماليات أو وحوضالة أو اسكو لغانا اسكو دينا اسكو دولة دان كوضا شقايا كو هولان سعلينتا من نماذا يقران نماذا ومدى سوماليات هدي اللي يدين يرادو مركا waxaa la kala qaybinayaa dawladda federaalka iyo Hirshabeelle waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha isla dhashay reer Hirshabeelle la kala qaybinayaa waa waxaan dhici karin waa shaqadiina marka madaxdiina ina ku dhiirigelisiin iyaguna inay wada shaqeeyaan dawladda federaalkana la shaqeeyaan inagoo isku duubanna inaan ku soo celinno Jowhar waxay ahaan jirtay si Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kalena ay uga faa'iideystaan maanta waxaan nala socday dad ajnabi oo halkan nala iman laakiin iyaga laftooda khibrad dheer u leh Jowhar waa magaalo caan ah oo dunida oo dhan laga garanayo magaalada ilbaxnimada waaye haddii xitaa ajnabiga noo yimid booqashada ay Jowhar khibrad hore u leeyihiin waxay tahay waa magaalo dunidu ay mar hore buuga ka akhrisay ilbaxnimadaas aad leedihiin ayaa waxay la rabaa inaad dadka uga duwantihiin fursadda barwaaqo aad leedihiin ayaa waxaa la rabaa inaad dadka uga duwantihiin isku dheelitirnaanta Soomaaliya oo dhan ay Hirshabeelle wada degan tahay ayaa la rabaa inaad dadka kale intiisa uga duwantihiin ugu dambeyntii Hirshabeelle iyo Soomaaliyaba waxaa leh dad Soomaaliyeed qabiil ka wanaagsan ma jiro mid ka laandheeraysan ma jiro qabiil meel kale ma jiro dad Soomaaliyeed aan nahay waxaana la ku qiimeynayaa dhiigaas iyo dhaqankaas la yiraahdo Soomaalinimada waa in wax lagu bixiyaa soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa in wax lagu bixiyaa dhaqankii hore in laga tago oo dhaqan cusub la maro waa in xanuun loo maraa adduunyadu si ay u ogaato inaan isku tashanay waa ina idinku halkan ka bilowdiin mashruuca aan ka bilownay xamar oo la yiraahdo isxilqaan oo aad bilowdiin gacmihiina inaad dib ugu dhistiin xarimuhu dawladda Hirshabeelle yaan banaanka wax laga sugin maanta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in annaga iyo guddoonkiina baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiina reer Hirshabeelle annagu aan leenahay wada shaqayn waafi ah ayna taagan tahay meeshay ugu wanaagsaneed shaqaaqada haddaa ka ilaalisiin ayaguna isla ka ilaaliyaanna waa la shaqayn doonaa waana ku soo laalaaban doonaa meesha laakiin iyaga iyo idinkana ma idinka yeeli doono Hirshabeelle in shaqaaqa damba loo keeno waayo dariiqi horumarka ayaan rabnaa inay cagta saarto oo aan rabnaa inaan kulligeen ka wada faa'iideysano shaqo wadanka looma abuuri karo Hirshabeelle haddii aan laga abuurin halkaanan ka bilaabaynaa shaqo abuurka wada shaqayn ayaad nooga tashanaysaan runtii mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka jooga halkan iyo wiilashii iyo gabdhihii hooyooyinkii iyo aabooyinkii dhalinyaradii iyo waayeelkii saakoo dhan taagnaa qorraxda iyo jidadka si ay u soo dhaweeyaan ma aha wasiirada iyo xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaraha si ay u soo dhaweeyaan jacayl ay u qabaan dawladnimada Soomaaliyeed soo dhaweyntaas aan tusteen awgeed ayay waxa khasab ah anna inaan ku soo laabto halkan madaxweynahana aan gaarsiiyo fariinta ahaa inuu Jowhar u soo ordo waa mahadsantihiin